بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيف سلام كنوس الوضع برنامجك هرمريتها فيرميك إيما قران لقيس تيالي برنامجك واحد لوغو مرتيو ورأيسي آنو اللي لاني أقاسمي واحدة قرشينة يتروكوبك وسيارة هرمريت الرميك كمريد سومالي لان محمد سعيد عيقى agaasimaha waxa qorsheynta tirokoobka su'aasha kuwada weydiinaya waxa ay tahay waa maxay qorsheynta wasaaradda xirmiga jamhuuriyadda Soomaaliland. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Hadaan ka jawaabo su'aashaada waa maxay qorshaha wasaaradda u yaala saadurumta xirmiga ee salaamada wasaaradda horumarinta xirmiga qorsho shan sanad la ah kaas oo muhiimada saaraya in sidii loo horumarin lahaa bulshada xirmiga. Qorshahaas wuxuu ka kooban yahay waxa weeye in kor loo qaado hab nololeedka joogtiisan bulshada reer miyiga iyadoo loo sameeyo qaab nolosha ku dhafan bulshada reer miyiga, xushinta bulshada reer miyiga inay helaan adeegyada ay u baahan yihiin sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha, in loo kordhiyo wacyiga iyo awoodaha bulshada reer miyiga ee dhinaca saameynta isbeddelka cimilada, habka soo fikirayaan hab nololeedkooda, ise loo iman lahayn hab abuurlo ganacsi iyo sida bulshada qayb uga qaadan lahaynba. Qorshaha mudnaanta afraad wuxuu sheegayaa in la xoojiyo awoodaha iyo wax soo saarka bulshada reer miyiga, sababta ka tarjumaysaa baahidooda sidii loogu heli lahaa waxbarasho, caafimaad, biyo iyo ay keeniyaadka u baahan yihiin bulsho u baahanto dhan wax weyaan waa qorshaha wasaaradda horumarinta reer miyiga qayb ka tahay. Agaasi Maxamed, waxaa kulanku weydiin lahaa maadaama ay qorsheyntu tahay mid ka mid a agaasinka ugu xoogga badan ama ugu awoodda badan ee wasaaradda leedahay, haddaba qorshaha wanaagsan ee ku talagalka ee shanta sano ee soo socotay wasaaradda horumarinta reer miyigu door intee le'eg ayuu ka qaadan karaa horumarinta reer guureega? Saleebaano, waa run qorshaha wasaaradda horumarinta reer miyigu u asteesay in lagu horumariyo bulshada reer miyiga shan sannad la weeyaan wuxuu ku analgarisan yahay qorshaha qaranka ee Somaliland NDB3-ga sa la socoto bulshada reer miyiga waa bulshada ugu ballaadhan jumhuuriyadda Somaliland, ama reer guuraha ahaadaan ama xoolo-qabato beerale ahaadaan, sida xeerka dhulku nidaamyaha dhulku dhigayo wixii shan kilomitir magaalada ka xiga waa miyi. Qorshahanu hayno waxa weeyaan saan kusoo sheegay wasaaradda madaxweyne jumhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi uu sameeyey baahida ay qabaan dadka reer miyiga. Marka waxay daboolaysaa wax alaala wixii baahi ay qabaan step step, mar lama wada gaadhayo laakiin step step ayaan rabnaa inaanu fulino inu gaadhsino bulshada reer miyiga. Waayahay haddaba maadaama wasaaraddu ay dhigatay qorshaha shanta sano ee soo socda ee wasaaradda u yaalla ee lagu horumarinayo ama adeegyada lagu gaarsiinayo dadka reer guuraaga ee jamhuuriyadda Soomaaliland, waxaan isweydiin karnaa muxuu qorshahaasi uu ka bedeli karaa dadka reer guuraaga ee jamhuuriyadda Soomaaliland ku nool? Saleebaano, waa run saan kusoo sheegay qorshahan waxaan doonaynaa inaan bulshadeena ku horumarino oo ah bulshada ugu ballaadhan Soomaaliland. Qorshahan u dejinay sanadka kowaad, sanadka labaad, sanadka saddexaad, ilaa sanadka shanaad waxaan ugu talagalay inay dadka reer miyiga ay soo noqdaan reer miyiga aanu yaqaanay. Waxaad og tahay waxaan ku tirsannahay magaalo waa cid yacaano, waxaanu doonaynaa inaan kor u qaadno wax soo saarkooda dadka reer miyiga hadday noqon lahayd adduunku wax la jira wax modhal la qaatay ama hab loo noolaanayo dunidu qaatay wadamada geeskanu ay qaateen, anu waxaan ka mid nahay wadamada geeska aanu waxaanu qorsheynaynaa inaanu qaadno hab nololeed casriga ay dunida la jaanqaadayaan. Dadkeenu waxay doonayaan noqdaan xoolo dhaqato beerilay kasoo noqdaan reer guuraanimada, dabeena loo diyaariyo haween nolol casriya ay ku noolaan karayaan. Bulshada reer miyiga ay toobarno u adkaysiga isbeddelka cimilada, wax soo saarka dalka haddii noqon lahayd tarinta xoolaha, haddii noqon lahayd wax soo saarka calafka iyo beeraha iyo wixii la halmaana, iyo weliba ka qaybqaadashada xadaaradaha magaalada wixii lagu dhisaa mintilan oo kale, soo saarista dhagax oo kale, dhagax lumaal u dhisayo kale, si loo tababaro dhalinyarada reer miyiga iyo bulshadaba. Marka qorshaha wasaaraddu hayso waa qorshe ballaadhan qarankuna wada haya. Wasaaraddu quluq ma hayso horumarinta reer miyiga, horumarinta reer miyiga haya qaranka. Sida la socoto Saleebaano, waxaa la sameeyey bahwadaag shaqo oo horumarinta reer miyiga la yiraahdo, waxay ka kooban yihiin sagaal wasaaradood iyo hay-adda NADFORD, hay-adda u diyaargarowga masuuliyiinka NADFORD, waxay ka shaqeynayaan sagaalka wasaaradood iyo hay-addaasiba sidii kor loo qaadi lahaa hab nololeedka bulshada reer miyiga. Marka wasaaradaha waxaa ka mid a wasaaradda caafimaadka, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda shaqada arrimaha bulshada, wasaaradda macdanta iyo tamarta, wasaaradda biyaha, wasaaradda xanaanada xoolaha, deegaanka iyo beeraha iyo hay-adda NADFORD. Sagaalka institution ayaa ka qaadanaya oo mid walba maan qayb kasoo goleyso, hadday noqon lahayd xoolaha la tarmiyo
oo sida casriga loo koriyo saddexna loo dhaqo saddexna xulaan kala shaqeyn doona inay helaan dadku inay biyaha ka qabeelaan dadka reer miyiga ay waxaan kala shaqeyn doonaa wasaaradda biyaha inay dadka reer guuraaga ama dadka reer miyiga ay dhammaantood helaan waxbarasho ku filan oo la jaanqaadaysa tan dunida ama tan magaalooyinkaba waxaan kala shaqeyn doonaa wasaaradda waxbarashada wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada waxaan kala shaqeyn doonaa bulsho ahaan baahiya gaarka qaba bulshada tacadi ku dhaco kale wasaaradda caafimaadka waxaan kala shaqeyn doonaa dhanka caafimaadka ee ku taxalluqaada noqon meelaha miyiga ay fogaan la gaari karayn iyo baahida miyiga taala caafimaad ayaa wasaaradda caafimaadka kala shaqeyn doonta wasaarad kastaba mandateed ayaan xuweyaan ayaan kala shaqeyn doonaa baahida ay qabaan sida la socoto saleebaano xuweya waxaa wasaaradda horumarinta reer miyigu soo martay kormeer lixda gobol jumhuuriyadda Soomaaliya waaweyn iyo weliba gobollada yar oo ilaa 14 gobolba gaadhay waxaana la dafuriyay barnaamijka bawadaaska shaqo wasaaradda horumarinta reer miyiga oo ah in gaadhno gool ka mid ah goloshkeeda oo ah in laga bilaabo xarunta ilaa iyo heer tuulo heer degmo heer gobol saas loo sii wado waxaana la gaadhay dhammaantood waftiga waxa hogaaminaya agaasimaha guud iyo qaar ka mid ah agaasimaha waxdada wasaaradda iyo tiimka shaqaalaha wasaaradda waxaan lagu baraarujinayay institutionada dowladda ee ka mid yihiin intaan soo sheegay oo markaa la dhiirigelinayay in adeegyada bulshada rimiyo la wada fuliyo si markaa mineysan ee aan marba wax lala cararin mitin oo kale mar biyaha lala cararin mar caafimaadka lala cararin laakiin wixii wada socda biyihii caafimaadkii waxbarashadii wixii wada socda loo gaarsiiyo deegaanka baahida markaa qabay wasaaraduna kala shaqeynaysa wasaaradaha kale waad ogtahay wasaaraddu waxay jirtaa waa sanad saleebaana soo ka horeyso madaxweyne jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muse Bihi Cabdi wasaaradda wuxuu kusoo saaray xeer madaxweyne sanadka wax badan baa noo hirgalay oonu qabanay waana rajeynaynaa inaanu waxyaaba badan qaban doono haddii la naftanu daayo aan u wadaa haddii qorshahaanu dhignay sidiisa u fulo inaanu waxyaaba badan gaari doono haddii la naftanu daayo marka qorshaha wasaaraddu waa intaan ku sheegay waa shantan sano sanad bayn bala gaariya haddii ilaahay naftu nudaayo marka shanta sano marka dhammaato feedbackki soo noqon doono waxaan rajaynayaa inaan noqono helo bulsho taya leh oo dhan kasta ka dhisan oo miyiga ku nool mudanaagaasi waxaad sheegtay qorshaha shanta sano ee wasaaradda iyo doorka horumarineed ee wasaaradda horumarinta reer guuraaga jamhuuriyadda Soomaaliya la damacsan tahay sidii markaasi loo kobcin lahaa nolosha dhaqandhaqaale ee dadka reer guuraaga ama dadka reer miyiga ee jamhuuriyadda Soomaaliland haddaba maa ka dhimaadno qorshahaasi waxaad sheegtay baahwadaadka shaqo in laga bilaabay dhammaan gobollada jamhuuriyadda Soomaaliland oo agaasimaha guud iyo tiim hogaaminaya ay gobollada jamhuuriyadda Soomaaliland u baxeen ma la odhan karaa markaasi hordhacay u tahay qorshihii shanta sano ee soo socota ee wasaaradda horumarinta reer guuraaga jamhuuriyadda Soomaaliland qorshahan aad bilowdeen ee bawdaad shaqo ee wasaaradahan iyo hay-adda Nafood aad kula xidheen iyo shaqadan bilowga ah ee kormeerka dhagaysmeed ku soo maray ha saleebanow qorshaha waa run qayb ka ah qorshaha bawdaad shaqo waxaa lagu bilaabay wasaaradda xarunta waxaa la soo yeedhay wasaaradaha wasiirada ayaa laga bilaabay wasiirada markii loo sharaxay nidaamkan iyo bawdaad shaqo horta fikirka waxa iska lahaa in baahida shaqo la sameeyo ama la abuuro wasaaradda horumarinta reer miyiga markii aragtay baahidii inay baahidu fara badan tahay miyiga taalla waxay isugu yeedhay markaa cid alaala ciddii shaqo ku lahayd miyiga baahideeda taalla waxaana la isugu yeedhay dhammaan wasiirada iyo guddoomiyaha hay-adda Nafood oo markaa la fukuray loogu adeeg lahaa bulshada reer miyiga markii kulanka wasiirada dhammaaday waxaa ku xigay kulanka agaasimaha guud iyana wasaaradda la isugu yeedhay oo iyana loo sharaxay xaweeyaan madama yana dhijiidu yihiin mashiinkii wasaaradaha institutionada markii iyaguna hawsha la qaadanay waxaanu aragnay in qorshahani loo daadajiyo heer gobol heer degmo ilaa heer tuulo saan ku sheegay agaasimaha guud baa hogaaminayay wafdi ka kooban agaasimaha waxdada iyo tiimka shaqaalaha wasaaradda waxaanay gaadheen dhammaan gobollada dalka oo dhan oo laga furiyay markaa idinku saad baahiseen TV-gina iyo weliba radio argisa laga basiidaayay dhammaan walaga hadafkii loo lahaa hadafkii laga lahaa saa sheegtay waa qorshe ka mid a qorshayaashaan doonayno inaanu hirgelino badawaadka shaqo waxay ka tarjumaysaa in bulshada miyiga loo adeego oo ayaa fikirku marka horeba ahaa markaa kow waanu dhaqaajinay ka hadhameyna 2-3-4-5 ilaa iyo intaanu helayno bulsho hab nololeed oo casriya u noon waad maasatahay kaasi dhigaystalaxo ahaa agaasimaha waaxda qorsheynta iyo trokoobka ee wasaaradda horumarinta reer miyiga jamhuuriyadda Soomaaliland maxamed siciid cige oo barnaamijka maguuraan marti ku ahaa akhyaarta hawada nagala soo intaasi waxaan ku soo gabagabaynaa barnaamijkii horumarinta reer miyiga ee maguuraan barnaamijkanna waxaa se kaashaday
wasaaradda horumarinta reer miyiga jamhuuriyadda Soomaaliland iyo wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta jamhuuriyadda Soomaaliland inta ay kulmi doono dhageystayaal barnaamijka todobaadka dambe waa farsamada habaynta subarid Saad Axmed Caydiid soo diyaarisay soo jeedinta salaamaha heblaad u dhaafaya assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.